guddoomiyaha gobolka Bay oo maanta si diiran loogu soo dhaweeyay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Xisbiyada mucaaradka Soomaaliland iyo xisbiga talada haya ee kulmiya iyo akadeemiyada ayaa si wadajir ah u shaaciyay inay dhameeyaan khilaafkii u dhexeeyay mas-uuliyiinta degmada Wardhigley oo ka warbixiyay howlo burburinaya ay ka wadeen degmada Wardhigley. Wasiirada wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil ayaa maanta sheegay inay isugu yimaadeen dhakhaatiirta ka hawlgasha gobolka Saaxil. Duqa magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmi ah u dhaadhigay buundo cusub oo laga hirgelinayo magaalada Hargeysa. Xaflad lagu soo dhaweynayay musharrax Cali Xaaji oo ka dhacday magaalada tan London ee waddanka Britain iyo wararkii ugu dambeeyay ee waddankan Britain. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaa wararkeenna qadar yar oo xayeysiisa kadib. U diyaar garooba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. daawadayaal wacan oo wanaagsan meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada warkii Royal TV oo aan xilligaani si toos ah idiinka soo gudbinayo istuudiyaha aynu ku leenahay galbeedka magaalada tan London. aan ku bilaabay golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo dhowaan kalsoonida ay kala laabteen golaha baarlamaanka ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya. waxa ay kulankooda ay kaga wada hadleen dilkii loogu geystay dhakhaatiirta u dhalatay wadamada Syria iyo Soomaaliya, kuwa Soomaalnimada shalay ahaa kooxa aan la garanayn heebtooda ay ku dileen magaalada Muqdisho. waxaana kulankaasi nooga qayb galay wariyaheena Cabdiqaadir Jeejeele oo warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho. kulankani khamiisla ay maanta ku yeesheen golaha wasiirada xukuumaddii ee waqtigeedu soo idlaatay uu hoggaaminayay ra'iisul wasaare Saacid ayaa ahayd mid ay kaga hadlayeen dilalkii shalay ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagu waxyeeleeyay Suuriyaan iyo kuwa Soomaali ah oo ku hawlgali jiray isbitaalka Faqi ee duleedka magaalada Muqdisho. afhayeenka xukuumaddii hore ee waqtigeedu soo dhamaaday Ridwaan Xaaji Cabdiwali ayaa waxa uu sheegay inay aad uga xun tahay xukuumadda Soomaaliya dilalka loo geystay dhakhaatiirta Suuriyaanka iyo kuwa Soomaalida. waxa uuna sheegay in xukuumaddu ay wax badan ka qaban doonto dilalka soo laabtay ee ka dhacaya caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. golaha wasiiradu ay ka hadleen waxaa ka mid a dilkii foosha xumaa ee shalay ka dhacay magaalada tan Muqdisho ee loo geystay dhakhaatiirta Soomaaliyeed iyo kuwa dalka Syria u dhashay ee halkan u joogay inay gargaaraan caawiyaana dadka Soomaaliyeed. ka sokowna dilkaas waxaa xukuumaddu ay la qaybsatay dowladda iyo shacabka waddanka Syria dhibaatadaas soo gaadhay. sidoo kale shacabka Soomaaliyeed dabcan waa ay la qaybsatay dowladda Soomaaliyeed, waxaana ammaanka qaybahooda kala duwan ay bilaabi doonaan baaritaano degdeg ah oo la xiriira ciddii iyo dadkii ka dambeeyay falalkaas foosha xun ee ka dhacay magaalada Muqdisho shalay. Ridwaan Xaaji Cabdiwali sidoo oo kale waxa uu ka hadlay xaaladihii ugu dambeeyay ee guud ahaan gobollada dalka Soomaaliya, waxa uuna sheegay in ay dadaal ugu jirto xukuumadda sida ay wax uga qaban lahayd dhacdooyinka soo laabtay ee ka dhacay guud ahaan dalka Soomaaliya. waxyaabaha ugu waaweyn ee kulanka intii uu socday looga hadlay waxaa ka mid ah guud ahaan xaaladaha dalka, arrimaha amniga, iyo xilwareejinta la filayo in dawladdu ay sameyso qaabka ugu habboon iyo qaabka ugu fudud ee loo baahan yahay in loogu diyaar garoobo. dabcan ugu horreyn waxyaabaha laga dooday ama lagu dardaarmay ama laga wada hadlay haddii aan ku hormarno waxay ahayd ammaanka guud ee dalka iyo xilligan sida ay dawladdu uga go'an tahay in dagaalada iyo rabshadaha aan loo baahnayn ee ka dhacaya gobollada qaarkood siyaabaha ugu habboon iyo sida ugu dhaqsiyaha badan tallaabooyin ay dawladdu uga qaado, marna aanay dawladdu haba yaraatee u dulqaadan doonin in dhiigga dadku ay maalaayacni oo u daato oo dagaalada laga soo gudbay dadku ay ku dhiiradaan. waxaa dawladdu ay ku baaqaysaa mar kasta in arrintaas laga waantoogo. shirka jaraa'id ee Ridwaan Xaaji Cabdiwali afhayeenka xukuumaddii hore ee ra'iisul wasaare Saacid ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli la filayo in ra'iisul wasaaraha cusub uu hortago baarlamaanka Soomaaliya isla markaasina uu soo dhiso xukuumad cusub. Cabdiqaadir Cabdirsaaq, Cabdiqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho. wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya ayaa maanta waxa ay si wada jir ah kormeer ugu tageen taliska ciidanka booliska ee gobolka Banaadir.
waxaana kormeerkan uu la xiriiray sidii ay qayb weyn ugu qaadan lahaayeen xaaladda nabadgelyo ee gobolka Banaadir. Wariyaheena Nasrakeen Xaashe Nuur ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho. وزير كارمها قد هيا أمنية قرن كحكومة دعوت ككلسوني ده على جل اللاتي عبدكريم حسين قولت يسدو كالتاليها قد عيد مدى بوليس كصوماليا جنرال ساعد أيامان توحي بوقشو كتغان يغي وفدي وهقامين ايان قار كتر سان صلدق عيدان وضي عطر لغوة دي كواس وداها لغورغي مشروعية لسميال سدح يتبان صلدق وعيدان كبوليس كايليهين أولو ذا إلا يمتد دوا بالوضع أي سيديد كمي ذا مانتا سوكور ميرين تليها عيدان كبوليس كيسودو كالوزير كاريمها قدها يغون حارق كجري قار كود بوقشو دان اي كتغان حارقان اي كجرين قار كتر سان صلدق دا سدح يتبان كصلدق يدو مشروع عن لغو فلاني اي وحا وغورين تكهالي عبد الحكيم داير سعيد ساعد او اتليها عيدن كبوليس كصوماليات وها مانتي نو صورت كشي ان انو ان حسنو سند قولدي تدواتنات اساس عيدن كبوليس او اح عيدن تاريخ دير كل امد صوماليات يدل كصوماليات يجيس كافريكا ان وحيا با مانتي ان كورمير كو تغني ونو قامنا يوزير كاريما قدا رنتين قعوين كجيستي نوغنا دي رجلي وها غابت كوضا يقعن سين توضا een dhismayaal 13 dhisma ah oo muddo 7 bilood gudahooda aanu ku bilownay ayaanu dhameystiray qaarna wax ku daray een 8 kamida ayaanu saad inina ku soo aragteen soo furay oo runtii ah adeega bulshada een 8daas meelood waxay wax weyn ka bedelayaan qaabka dhismaha ciidanka waxay wax weyn ka bedelayaan qaabka amniga een waxay wax weyn ka bedelayaan moraalka ciidanka een waxaan runtii aad iyo aad ugu faraxsanahay wasiirka oo had iyo jeer nala kor taagna taageero waxaan kaloon halkan fursadan ugu faa'iideysanaya una sii horumarinaya hambalyadii een anuu ugu hambalyeynaya ciidanka booliska Soomaaliyeed oo ah ciidan fac weyn oo birutay ku aadan tahay xafladdiisii hadii la haydmo een 7 jirsaday een insha Allah waxaan rajaynaynaa in booliska iyo umada Soomaaliyeedba ee xasuusan doonaan taariikhda booliska leeyahay waxaan mar labaad ugu hambalyeynayaa ciidanka booliska Soomaaliyeed sareeyayaasha dhammaan taliska hoggaamada saraakiisha saraakiil xigeenada alif leeyda iyo dab leeyda iyo xaasaskooda iyo aqoonta booliska Cabdikariin Hussein Guuled wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ayaa isna ka hadlay halkaas wuxuuna sheegay inay muhiim tahay in ciidanka booliska Soomaaliyeed uu yeesho saldhigyo qaybaha kala duwan ee gobolka Banaadir uu ku leeyahay wuxuu sidoo kale aad ugu mahadceliyay hawsha wacan ee ay hayaan saraakiisha guud ee ciidamada booliska Soomaaliyeed isagoona xusay in xilligan wixii ka bilowda ay dhamaatay adalhayntii sheegaysay in aysan oolin meel lagu kaydiyo hubka ciidanka booliska Soomaaliyeed munaasabadda 7 guurada aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayadoo aan ka duuleyna maanta waxaan soo furnay mashruuc aad u tir badan oo taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed uu ka hirgeliyay magaalada Muqdisho sidoo kale warbixinta taliyaha ku maqleysay mashruucyada waxa uu jiray 13 mashruuc oo 8 ka mid ah aan tagnay 5 kale tan duruuf jiray daraadood aan u tagi weynay mashruucyadu way ahamiyadoodu way kala sareysaa waana kulan mid baan muhiim ahayn ma jiro laakiin runtii aniga waxa ahamiyadda ugu sareysa ama ugu weyn aan ka dhigi lahaa goobtan hadda aan joogno mashruuca laga fuliyay oo ah maqaasinka hubka lagu kaydiyo waxaan ahamiyadda gaarka ah ay leedahay arinta ayada u soo qaadanaya waxay tahay waa markii ugu horeysay sidii burburku u dhacay oo la bilaabay in la hirgeliyo maqaasin lagu kaydiyo hubka waxaa yeelay dhibaato badan ayaa ciidamada guud ahaan ka haysatay gaar ahaan ciidanka booliska Soomaaliyeed sida hubka loo kaydinayo sida askari walba oo hubkiisa u xareynayo kadibna markii uu shaqadiisa ka baxo asagoo wax xuba sidan uu maaragtay heerihiisii iyo danihiisa kale uu aadi lahaa waxaan rajaynayaa sida qorshaha uu yahay saldhig kasta in laga aasaasi doono maqsin midka hadda aragteen oo kala ah kormeerkan maanta ay ku tageen wufud ay hoggaaminayaan wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya qaar ka tirsan saldhigyada ciidamada booliska oo dayactir lagu waday kuwaas oo qaarkood la furay kuwa kalena weli ay ku socoto mashruuca ayaa waxa imaanayaan xilli maalinta bari oo 20 bisha December loo dabaaldegayo 7 sano guuradii ka soo wareegtay markii dhidbada loo aasay ciidanka booliska Soomaaliya Nasrakeen Xaashe Nuur Royal TV Muqdisho
حزبيه معارضه سوماليلان هي حزبي طلبة هي كلمية او اي وهليان مسؤولين اكاديمية دا سوماليلان ايا مانتا كورانا يكوي عشان مقالة هرقيسة حرونتا سوماليلان وحا اي سيو دجرا يوشاعيين ان اي سوق بقبيين خلاف كي ادحيي وحانا كولان كودو اهامدا البابضا ايو ريحنا اي اسلام مركزنا صحافدو اي دمجو كوهيد مسؤولين تاسي ايا سيو دجرا وحا يقول هاللين صحافدا وريهنا فيصل فيفا اي كسورا مقالة هرقيسة ايا واربحون كسابسان عمورتاسي انو سيدا حسبيه معارض كاي سومالي لا دو ويلي ديو حسب الحاكم كات كولبية يسيدو كالد مسولين تا اكاداميه دا نبادد ايامان تا سيرسمية اوشا يين كود حنبالا صواب جري خلاف كي كتاقنا قباشا دا شوينا حتى لقرر دي حسبيه دا معارض كاي سومالي لا دا اي هورو اوشا يين ان لوگو قبانا يا سومالي لان وحنا سيدا سيمان تا ورباحين تا اوشا جي مسولين تا وقو سرسره سا حسبيه دا يسيدو كالد قدو بيها اكاداميه دا نبادد دواقاني ايا جواب تن ايا كسو بحي كدي بمركي مسولين تا وقو سرسره سا حسبيه دا يولي با قدو بيها اكاداميه دا نبادد dhexmaray kulan qaatay saacada fara badan oo ay warbaahintuna ka ahayd dibajooga ayaa markii uu soo idlaaday kulankaasi waxa faahfaahin ka siiyay warbaahinta gudoomiyaha saddexda xisbi qaranka ee Soomaaliland iyo gudoomiyaha akadeemiyada nabadda Soomaaliland waxaan idhaahdeen saddexda go'aan ka midaysan ee xisaabta qaranku uu yahay go'aan muddo dheer shacabiga reer Soomaaliland sugayay faahfaahintiisii iyaga idin sheegay ay gudahaan waa farxad u ah حساب تقارنك يا شعبي قبا إيه نسلوه قلانا إيه نضوضنا وكضوضنا رمها إنه هري لا يقرب كلية هي بس الضو حس لقرنا إيه إنه عد حد حاله ولي بالضوضة بريا وسير في ريحي المعارض كي محافظ كيو وهم أنت هذا قوم حضنا غيا جيس النمدة يو لاب حدنا أنت أما في فرنا تاي موتشين قارهان قدوميها حسب الحاكم كا يوم مشاهد محمد كاهن يسوي قد بينه شراء معلومات بلا هاي انصدح حسب قرن وأي كجها اللي انطلق قرن مدودا كان قدام بيجي قرين كينا ورباهن تو وح مد قالوا جالسين يقولوا ترى خلاف سياسية أو حسبية ذا قرن كا كده تاجر مر مركب قار كودن مردت كور ورجلي سبع جالسين سه وحيلاهم هدية ما انصدح حسب قرن إنه يكهش شيئين wixii dood aha ama hadalsi af dhaafay ee la isku afgaran la amudadan tanba oo dhan ee warbaahintuna gudbinaysay shira socday dhowr cisho maanta waxaan u gaarnay dhowr qodo ka koobaad waxaan ku heshiinay saddex isbi hadii aanu nahay wixii dood qaran ah ee danta qaran ku jirto ee ummadu ay u baahan tahay annagoo saddex isbi qaran inaanu si wada jira u qabanno dooda akadeemiyada ay noo ahaato ciidda noo fudaynaysa ama hoggaaminaysa meeshaan ku qabanno si ay u noqoto dhaxdhaxaad dooda ka dhaxa taa waa ku heshiin waxaan ku heshiinay qodobada aanu doonayna inuu ka doodno oo ah guud ahaan laba qodob oo mid waliba iskii u fasirmaayo qodobka koowaad waxa weeye hadaan xisbiga qaranka nahay inaanu ka heshiino oo aanu meel wax go'aamo cad ka gaarno sidee doorashadinkii soo socday sanadka 2019ka madaxweynaha ta madaxweynaha iyo tii baarlamaanka iyo gurta ku xigto iyana aynaan iyana wari sharciyeed lama yahay inaanu ka soo saarno xal waxa waxa ilaahay ma hadaya wixii sanadka dhamaan ku buuqinay afar maamulo doon ku dhameeyay taas waxa ku tusaa inaan ugu xubaa ahayn misqaal oo darar kala maqnaanshaha asxaabta ay ka dhalinaysay tashuushku wasaa shaqo gudoomiyuhu kulmiye arrinta waanu ku heshiinay alxamdulilah rabbil caalamiin ajindi waa isla garanay doodii qaran waa isla garanay iyo ciddii facilitate garanaysay cid newtaranoo ka dhigna dhexdhexaada gamcihii waan ka soo saarnay oo cudiyo magaalan saaye wadani iyo madashii waan ka soo saarnay maanta markaa cid dhexdhexaada oo noo siman ayaa ilaahay mahad u dhigay horta dee hadalkii waa la dhameeyey aad iyo aad aan ugu mahadnaqaynaa haddaan akaadmiga nahay gudoomiyaasha xisbiyada qaran iyo ragga la socdayba sida fiican ee ay u ajiibeen yeelmadii aanu ugu yeernay halkan iyo gogoshii aan loo fidinay runtii sahalkaasnima leh
wadanimo ku jirto lab xaalnaan leh ayay arrimaha idii sheegiyeen oo gudagaleen ilaahayna waxaan ka rajaynayaa waxa dhimanna inay sidaa ugu dhammaatay usii wadaan gudahaan isku soo wada duubo dhawaaqan ay ka soo yeedhay maanta mas-uuliyiinta ugu sarsareysa xisbiyada somalilan iyo weliba akademiyadda nabadda somalilan ayaa kusoo beegmaysa kadib markii muddooyinkii ugu dambeeyeyba muran xooggani ka tagnaa qabashada shirweynaha tala qaran oo xisbiyada mucaaradka ee somalilan ay shaaciyeen in laga qabanayo dalka waa faysal maxamed aadam faysal fifa telefishanka calabiga royal tv magaalada hargeysa guddoomiyaha gobolka baay ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada baydhabo ee xarunta gobolka baay waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada baydhabo guddoomiyaha si diiran ugu soo dhaweeyey boqolaal dad oo halkaasi kusoo sugayey wariyaheenna xuseen nuur geesay oo kasoo warrama gobolka baay ayaa warbixintan ka soo diray magaalada baydhabo guddoomiyaha maamulka ee gobolka baay cabdi aadan hoosow oo maanta dib ugu soo laabtay xarunta magaalada baydhabo ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee shaata guduud ee magaalada baydhabo waxaana soo dhaweyntiisa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada maamulka gobolka kan degmada iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada militariga ee ku sugan gobolkani baay guddoomiyaha gobolka ayaa sidoo kale dadweynaha aad u fara badan oo ka tirsan reer baydhabo kula hadlay xarunta maamulka ee gobolka baay ugu horeenna halkaasi guddoomiyuhu waxaa su-aal ku weydiisay guddoomiyaha ururka haweenka ee degmada baydhabo xaawo sokor waxaana weydiisay guddoomiyaha gobolku way falaanayaan inii la qaadatay ra-yigiinu walan ra-yigu gadiisin adaan la kooyn waana baydhabaha ka dhawaad mar kale mar saddexaadii mar lamad way kalahaa ha dhawaaw meelay dad ka rogan ada guddoomiy gobol ku hayti kooyti way hakiikisinna ilaahay walha kasimi kore iyo oo nabad ah oo afkor liskeeyi garan dad siyaasi goone wada war hele laakiin haanasna wada hadala lere wada hadal waa muhiim beh an walba ra-yijay ku dawaha kora kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka cismaan macalin cabdi oo isna hadal gaaban ka jeediyey ayaa ka warbixiyey xaaladda guud ee gobolka isagoo sheegay in gobolku haatan uu yahay mid aad u wanaagsan amniga horumarka waxaana uu ku soo dhaweeyey guddoomiyaha maamulka ee gobolka cabdi aadan hoosow guddoomiyihii maamulka gobolka baay mudane cabdi aadan hoosow oo ku maqnaa safar caafimaad iyo mid shaqo isugu jira ayaa maanta ilaahay uu suurageliyey inuu dalka ama gobolka uu ilaahay dib ugu soo noqdo mudane guddoomiye waxaan ku leenahay soo dhowow mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad anigoo ku hadlaayo magacii maamulka gobolka ama guud ahaan bulshadii gobolka anoo codkooda ku hadlaayo si farxad leh oo niyad wanaagsan ku soo dhowow ayaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad intaa kadib cabdi aadan hoosow oo isaguna ka hadlay howlihii uu kaga maqnaa gobolka iyo waxyaalaha waatan ku soo kordhiyey isagoo sheegay ama ka jawaabay su-aal ku aadaneed bal fikirkiisa ku aadan maamulo samaynta lixda gobol ee koonfur galbeed ee soomaaliya ya jaran oo dad kumliin haanu hadhimadeenno nuunaadan kasaane langorne jaran laakiin taariikhda lamba mii loo ku gale oo baalen diidna way rajeeyey taariikhdan uniyanu ku galna lankastoo ku tirsan gobolku ini meeli faylahayti ku gala tantilis eri jarin gabartiis guurmi leh ku leedahay gabartiis guurmi le tilaara jareo marka insha allah way rajeeyeen gabrogan ini guurlaangan ka dheena oo way rajeeyeen meel fayl oo nadiifa dadkaan na tawnaada doona inay taariikhda ku galanaya rajeeyeen marka eedan maasintay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu intaa kadib ayaa guddoomiyaha maamulka gobolka iyo mas-uuliyiin kale oo la socday waxay gaareen hoolka weyn ee shirarka oo ay ku sugnaayeen malaaqyada haatan ku howlan maamulo samaynta koonfur galbeed ee soomaaliya wuxuuna guddoomiyaha maamulku gacan qaaday odayaashaasi qaar ka mid a isagoo ugu hambalyeeyey hawsha wanaagsan ee hayaan dib u soo laabashada guddoomiyaha maamulka gobolka ee maanta sida weyn loogu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee shaata guduud ee magaalada baydhabo ayay waxay ku soo beegmaysaa xilli guud ahaan gobolku haatan ka socdo shirweyne markaasi maamul loogu samaynayo koonfur galbeed ee soomaaliya xuseen urgeesay TV-ga Royal magaalada Baydhabo
gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya oo maanta shir jiraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kaga hadlay shirkiisa jiraa'id dilkii dhawaan loogu geystay qaar ka mid ah saxafiyiinta ka howlgalaysa magaalada Muqdisho waxaana gudoomiyaha Cabdullaahi Sheekh Xasan uu sheegay in dawladda Soomaaliya loogu baahan yahay in gacanta ay ku soo dhigto dadkii ka dambeeyay dilkaasi gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa dhanka kale ka hadlay dagaalada ka soo cusboonaaday jubooyinka wariyaha maxamed maxamuud ayaa warbixintaasi ka soo diray magaalada muqdisho gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya Cabdullaahi Sheekh Xasan oo maanta shir jiraa'id ku qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay dhaqaatiirtii shalay lagu laayay magaalada muqdisho wuxuuna sheegay in shirkaasi uusan ahayn mid caadi ah hase yeeshee waxa uu ku tilmaamay mid la soo abaabulay gudoomiyaha xisbiga nabadda iyo dimuqraadiyadda Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu ka hadlay qodobo dhowr oo ka mid ah in dilkaasi iyo sidoo kale dagaalada maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay qaybo ka mid ah dalka gaar ahaan gobollada shabeellooyinka gudoomiyaha oo mar uu ka hadlay arrintaa dilkii sharci ayaa waxa uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ka kacaan arrintaasi isla markaasina ay tahay arrin looga soo horjeedo noloshooda arrin shil caadi ah uma aragno arrintaasu mana lagu tilmaami karo arrintaasu ay u dhacday sida loo dilay dhaqaatiirtaas sida loola kortagay hubka cabsila'aanta ahayd arrintaasu accident dhacay ma ahayn waxaan ka codsaynaa dowladda arrintaas markay ugu yar tahay inay soo hor inay sheegaan cidda ka dambeysa qabasho waa meesheeda iyo maxkamadeyn laakiin arrintaasu ma aaminsanin dowladda inay ka qarsantaa siday u dhacday haddana waxaa la dilay dhaqaatiirta si loo xumeeyo meeshaanba meel bilaa'aadna ku noola karaynaan ahayn dadkan ay ka soo haraan qof isagoo xafiis mukayfla ku jira oo hadduu u baahdo dhaqtar diyaaradu raaci kara iyo in baa baaday wax kalena dowladda weydiinaya dowladdu way awooddaa dadka masaakiinta meelay degan waaye meelaha iska bannaanay dowladda hore lahaan jirta inay ka tarabiyo la geliso iyadoon degnayn u suubin iyadoon meel kale dejinayn ma waxay awood weysay dadka indhaha dadku ah dadka dilaya inay hal qof oo ka mid ah soo qabato Cabdullaahi Sheekh Xasan ayaa waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda Soomaaliya ee madaxda uu ka yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu farageliyo dagaalada ka dhacay qaybo ka mid ah dalka gaar ahaan dagaalkii ugu dambeeyay ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose isagoo sidoo kale ugu baaqay inay soo qabtaan oo sharciga ay hor keenaan dadkii ka dambeeyay laayntii shalay dhaqaatiirtii u dhalatay dalka Suuriya iyo kuwa Soomaaliya arrintaas waa arrin marka maaha beel waa naqana dagaal beeleed wuxuu ka kacaa wax iska ceel iyo xoolo la daaqsin dagaalkaasu dagaal beeleed maaha dagaalkaasu waa dagaal siyaasadeysan waana ka maqalnaa idaacadaha xildhibaano iyo mas-uuliyiin ibn Soomaaliland oo hadlaysan maqlay oo dhahaysa maaragta dagaalkaasu waa wadii la joojiyay talaabaan qaadayna horta Soomaaliland waxa la yahay idinku Soomaali ma nihiin aad badhaadeen halkaas ku akaada marka iyo wax ka dhacay dowladda kuma filno in madaxweynuhu yiraahdo maaragta gogol nabadeed aan fidinayo maadaama isaga uu sheegay cidda ka dambeysa waa naqan fidnada ka dhacaysa Shabeellaha Hoose madaxweynaha waxaa laga rabaa cidda fidnada iska dambeysa inuu cadaaladda hor keeno ummadda asaa hoggaamiya asaa madaxweyne ah waxaa laga rabaa maadaama isaga uu yiri cidda ka dambeysa waa naqana fidnada cidda wada waa inuu sheegaa waa hebel iyo hebel iyo hebel xildhibaanada hadlaya war wax la ilaahay ka cabsado haddaad xalli kartaan dhibaatada xalliya haddaadnan xalli karina hooga dirina siyaasadda ka raadina maxamed maxamuud royal tv muqdisho kulan ballaaran oo looga hadlaya xaaladda nabadgelyo ee maamul goboleedka soomaaliyeed ee puntland ayaa lagu qabtay caasimadda maamulkaasi ee garowe waxaana kulankan u ahaa mid diiradda lagu saarayay sidii loo adkeyn lahaa amniga maadaama ololaha doorashooyinka ay ka soconayaan maamul goboleedkaasi wariyaheena cabdishakuur shaasha ayaa warbixintani inoo sidaa guriga gobolka Nugaal ayaa maanta waxaa ka dhacay kulan laga arinsanayo arrimaha nabadgelyada iyo xasiloonida ee magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo ah madasha ay ka dhici doonto doorashada madaxtinimo ee Puntland isla markaasina ay ku sugan yihiin musharaxiin u loolamaysa jagada madaxtinimo ee dowladda Puntland iyo waliba madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamed Furoole oo ah musharax u taagan jagadaasi oo iskhilaafsan kulankani ayaa waxaa soo qabanqaabiyay urweynaha haweenka gobolka Nugaal oo gacan dhaqaale ka helaya hay'adda cilmi barista Puntland ee markii magaceeda la soo gaabiyay loo yaqaan BDRC kulankani ayaa waxaa ka soo qayb galay
قار كميدة نبادونا دا وحقاراتك ودياشة باقانك أقوينيهان دا سياسيين تا مسوليينك سعودة دولة دا بونتران لان يرادا أول وينها كودقا مقالة دا يوليبا مسوليينك سعودة يهاد فوضي نيسا برامج كان PDRC waxa madasha ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka degmada Garoowe Lul Jaamac Samatar waxaana hadalladeedii kamid ahaa waxa ka dhacaya nabadgelyada sidan waxa ka dhacaya mashruuca waxa ka dhacaya guur walba oo aanu oo sidda xafado iyo meel walba oo aan miga ciidanka la sugno oo aan shaqo u taagana oo ku dhawaaqayna walaalayn musharaxiintu inay wax xal gaadho ka saaray waxa loo socday in kursi baa loo socdaa labada kursi labada nin aan loo qayo fuulayna marna waxa uu nin u dhaco anagu galwayna waxaan qareynayna anagu waxaan qareynayna musharaxiintu doorka ay leeyihiin inay qaataan musharaxnimadooda inay ku ekaanaan inay maaragtay waxay hisanayaan daba galaan howlkii in si xasilloonia loo galo inaan malaysi kujin inaan la buuqin inaan wax la isku qarsan inaan la arakan iyo kan in inta halkaan waxooda lixdan iyo lixda wax dooranaysa ninkaa loo qoray wax ku soo baxaya xasilooni ay hawshaasi ku dhammaato dhinaca kale intii socday kulankani ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey waxgaradka aqoon-yahanada haweenka iyo dhalinyarada ka soo qayb gashay waxaan meeshan isugu nimaanay wax kale maahan waa sidii aanu nabadda ugu wada shaqayn lahayn amase aan ugu dadaali lahayn sidii horumar aanu horay u sii gaari lahayn nabaddeennana amase xajisan lahayn dhammaan waxaan ku bogaadinayaa shacabka reer Puntland hooyooyinka dhalinyarada isimada nabadoon axmed artan cali waxa uu ka mid ahaa nabadoonnadii ka soo qayb galay kulankan isla markaasina ka hadlay waxaana hadalladiisi ka mid ahaa safiya arays oo ka mid ah laburada iyo abwaaninta ku dhaqan magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland ayaa tix gabaya oo ka hadlaya nabadgelyada iyo xasiloonida deegaanka ka soo jeedisay madashaasi sidoo kale intuu kulankani socday ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey sarkaalka socda hay-adda cilmi baarista Puntland ee marka magaceeda lasoo gaabiyey loo yaqaan PDRC Cabdinaasir Maxamed Yuusuf waxaana hadalladiisii ka mid ahaa waxay daba joogtaa munaasabada dhowraha oo PDRC ay dhiirigelinaysay inay qabsoomaan oo shacabka qaybihii si kalduwan ay abaabulayaan arrinka waga hadlayana waa arrin kuligana wada daraasannahay oo ah muhiimadda nabadda gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Nugaal Faadumo Axmed Nuur ayaa soo afmeertay gabagabadii kulankani waxayna baaq u dirtay musharaxiinta u loolamaysa jagada madaxtinimo ee Puntland iyo weliba madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole waxaana hadalladeedii ka mid ah bacnuurta iyo haweenka iyo waayeelka ayaa u jilicsan dagaalada iyo dhibta dhib iyo dagaal iyo buuq caalam ma hayno ilaahayna kuma keeno war maqlaysan waxa koonfur ka dhacaya waaragtiin waxaa dhib haysta waxaan la hadlayaa ragga haweenku waxay u taagan yihiin nabadda waxay raadinayaan nabadda waxay raadinayaan macaanka waxay raadinayaan walaalnimada waxay jecelyihiin in raggu isu soo dhowaado waxay jecelyihiin raggu inuu walaaloobo waxay jecelyihiin inaan raggu isriixin waxay jecelyihiin waddanku inuu hormaro waxay jecelyihiin in ebnigu fusugnaado waxay jecelyihiin in muxuu ahaa beeraha la fasho waxay jecelyihiin xoolaha la dhaqdo isku soo wada duuba kulankani ayaa waxaa laga arrinsanayay nabadgelyada iyo xasiloonida magaalada Garoowe ee caasimadda Puntland oo ay haatan ku sugan yihiin musharaxiin kor u dhaafaya 20 musharax kuwaas oo loolamayay jagada madaxtinimo ee dowladda Puntland islamarkaasina uu khilaaf weyn dhex yaallo madaxweynaha dowladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo ah musharax u taagan jagada madaxtinimo ee dowladda Puntland iyo weliba musharaxiintaasi Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed
عبدالشكور شاشا تلفزيون عالمي رويال garowe Puntland Somalia xaflasan way loo soo agaasimay isla markaasna lagu soo dhaweynaya musharax u taagan xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Cali Haaji Warshame ayaa habeenimadii xalay ha lagu qabtay magaalada tan London ee waddankan Britain waxaana xafladaasi soo dhaweynta uu sameeyay jaaliyada ka soo jeeda maamul goboleedkaasi kuwaas oo sheegay in musharaxan uu yahay midka ka soo bixi kara xilka madaxtinimada ee maamulkaasi wariyahaana maxamed abdi salaad tv ayaa nooga qayb galay oo warbixintani inooga diyaariyay munaasabad lagu taageeray musharaxa u taagan jagada madaxtinimada ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ee Cali Haaji Warsame ayaa habeenkii xalay lagu qabtay xaafada West Eden ee magaalada London munaasabadan ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada kuwaas oo si aad ah u taageeray in musharax Cali Haaji Warsame uu ku soo baxo doorashada madaxtinimada ee bisha January lagu wado inay ka dhacdo deegaanada Puntland dadkii ka soo qayb galay munaasabadan ayaa waxa ay sheegeen in shakhsiga ugu mudan xilligan inuu qabto xilkaasi uu yahay musharax Cali Haaji Warsame wanin أنا غانا نجو أو صاحبا هاي أو كرامله أو كرتيله أو غونله وأنا نن إلهي غان نن متعلمة أو وحبرتي وغانا غان وأنا نن أنا مرينا يوم ما أنتي تو سومالي ويوبا هانت هاي هذا أنا حسنا برسند فرولة عبد الرحمن فرولة وحويري هذا الذي سيان مالن كم غلا يوسقوا له نين تدبات انجيري ماشان مردمي ما حكومي دونو ما فريسان دونو انا وحان كفر حلا هذا الكاس وناقي سادور لها نوا كبحي ماشي رك كلان انا نبو ربا اني صوبحان وحان امه لينا يا علي حاج ورسمي انو ياهي مانتا هادا بوتلان بوبا او ياهي لكن انا وحا الهي اما وحان بلاتش على سومالي اردن انو مطاقنا مشارحنا ما امرو iyadoo aan ku xusi karo inuu yahay adoon Ilaahay baariyo ah afkiisa iyo adankiisana laga amaan helo hanaanka iyo sharafta iyo akhlaaqda uu ku sugan yahay ama Ilaahay uu siiyana ku hoggaamin karo kuna noqon karo madax ummad danteeda iyo aayaheeda ka tirsanaysa doonaysana gacan aamina oo maslaxad wanaagsan iyo meel fiican ku furi karta ay taladeed ka iman karto haddii waxaan ka yahay meeshan sida dimuqraadiga aha awl waxaan isla xogaa hoos u xasaday laakiin waa lagu dhinyay Soomaali weyn oo dhan ba fadhida waa nasiib waana wax aad u wanaagsan qofka haday umada Soomaaliyeed oo dhan isugu timaado wuxuu cadeysan karaa inuu kursiga caamka aanu u hun guroon karo qabsan karo waana nin istaahila Ilaahay markhaatigiisa waxaan ka ahay qofka Ilaahay ku markhaati fura ee ku soo qabsaday magaca Ilaahay ee ku soo qabsaday been dhibaato weyn buu la kulmaa inuu nin xil Soomaali guud iyo gaar ahaan qaban karayo hadalkiina waa kan ee runtii Cali Haaji Warsame waa nin u qalma in uu la doorto asagoo ah musharax Puntland waa nin dhalinyaro ah waa nin cilmi u leh waa nin maaragtay kamid qurbajoogta UK een shaqooyin badan oo muhiimana ka soo qabtay oo experience u leh een waana nin xagga diinta xataa ku fiican waxaan u rajaynayaa Cali Haaji Warsame waa murashax murashaxiinta kamida inuu guuleysto oo uu sameeyo Puntland mustaqbalkeeda meesha ay danteeda ku jirto inuu ka shaqeeyo Puntland mustaqbalkeeda duu ka shaqeeyna Soomaalida Soomaali weyn ba Puntland qayb ka tahay Puntland wax gooni iyo meel u taagan ma aha maslaxada umadda Soomaaliyeed qayb kamida weeye ayagaas markay dhisanto oo ay meel gaarto waxay qayb ka tahay dhismaha dalka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladan musharax Cali Haaji Warsame runtii nin aad maartay experience ah ana intaan ka aqaano ee shaqadaana qaba kara een waa laga sheekeyay een Cali Haaji Warsame een musharaxa een iyo waxa uu yahay anigu UK kuma aqoon laakiin intii hadda uu hawshan ku jiray waan aragnay oo si fiican baan ween ula soconay een Ilaahay waxaan uga bareynaa Puntland
oo lagu yaqaano inay tahay sidii Sultan Kolcas uu ka sheekeyay meel xadaarad huwan iyo wanaag fara badan, waliba intii burburku jirayna aad noqotay meelihii lagu baxsaday dadka Soomaaliyeed ay ka heleen meelaha ay kuga badan sida Soomaaliland iyo Puntland. Waxaan rajaynaynaa in ay noqoto doorashadan insha Allahu tacaala mid ku dhammaata si nabada. Waxaan hubnaa intiyada halka fadhida iyo in badan oo naga maqniba in aanan dooran karin, laakiin in aanu u sheegno reer Puntland xildhibaanada soo socda ee baarlamaanka soo socda soo galahaya, iyo in kasta oo ku lug leh Cali Xaaji Warsame in uu yahay shakhsiga aanu ku aaminsanahay hoggaanka iyo masiirka ummadda reer Puntland. Taageerada madaxweyne Cali Xaaji Warsame, horta marka hore Cali waa nimaan isku daanahay weeye, waana nin waqtigii sii socda, waqtigii loo baahnaa nin socda weeye. Cali waxa weeye maanta Puntland howlaha u yaalla saddexda qodob ee ugu muhiimsan Cali nin wax ka qaban karo weeye. Dee musharixiinta da'dooda ma wada hayno, laakiin Cali Xaaji waxaan oran karnaa waa nin matali kala bulsho weynta Soomaaliyeed iyo weliba kumada Puntland qaybahooda kala duwan, hadday dhalinyaro ahaan lahayd iyo hadday oday ahaan lahaydba. Sidoo kale munaasabadan ayaa qadka taleefoonka waxaa uga qayb qaatay musharax Cali Xaaji Warsame oo sheegay in wax badan uu qaban doono dadka reer Puntland haddii uu qabto xilka madaxtinimada ee Puntland. Waxaan jeclaa inaan idiin sheego arrimihii maalmaha aad maqlayseen oo ku saabsanaa waxyaalaha yarka oo iskhilaafka ah. Insha Allah arrintaa waa la dhammaynayaa, si fiican bayna ku dhammaanaysaa. Puntland waxaa ka dhacaysa doorasho wanaagsan oo xor ah oo xalaal ah 8 January 2024. Munaasabadani ayaa waxa ay ku soo gabagabowday jawi aad u wanaagsan, waxaana dhammaan dadkii ka soo qayb galay ay sheegeen in Cali Xaaji Warsame uu yahay shaqsi xilligan u qalma in uu qabto doorashada Puntland. Maxamed Cabdisalaad, Royal TV, London. Seminaar soconaya muddo 3 maalin oo loo qabtay ardayda jaamacadda Soomaaliya ayaa maanta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho, waxaana seminaarkan ahaa mid ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee ardayda jaamacaddaasi dhigata. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Gaabo ayaa warbixin ku saabsan amuurtaasi ka soo diray magaalada Muqdisho. Seminaarkan oo soconayay muddo 3 maalmood ayaa waxaa ardayda jaamacadda Soomaaliya qaarkood lagu barayay networking security waliba iyo waliba maamulka mashruucyada, waxayna ardayda seminaarkaasi ka faa'iideysanaysay gaarayeen tiradooda in ka badan 120 arday. Munaasabada lagu soo xiray aqoon kororsigan ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Soomaaliya, ardayda wax ka barata jaamacadda, iyo waliba marti sharaf kale oo aad u fara badan. Ardayda wax ka baranaysay seminaarkan ayaa waxay ka kala socdeen kulliyadaha BIT, waliba kulliyadda computer science-ka. Munaasabada oo ka dhicisay howlka jaamacadda Soomaaliya waxaa hadalo ka soo jeediyey madaxa waxbarashada jaamacadda Soomaaliya, waliba Xuseen Isaaq oo ah madax kulliyadda computer science-ka. Dabcan injineerkii programka noo provide gareeyey oo waqtiga badan kusoo bixiyey meel fogna nooga yimid, inaan uga mahad celiyo asigana in Ilaahay khayr uu ka siiyo. Waa cilmi, macnaha cilmigu moogtahay noocu raba ha ahaado. Waxaa laga yaabaa hadda dadku inay isleeyihiin qofka hadduu firewalls iyo router configuration iyo ii sheegan security iyo waxyaabahaas haduu barto in xag alla aysa waxba u jirin, dad inay aaminsan yihiin laga yaabaa. Laakiin ayada lafteeda marar qaar wax allaala waxaa baranaysa waxaa laga yaabaa inay cibaado ku noqoto. Barnaamijka hadafka aan ka lahayn wuxuu ahaa horumarinta ardayda iyo in laga BIT, Business Information
technology. طبعا جودة هان أضيضة أضيضة هان لها يعني BIT هي هضيضة هان لها يعني computer science أرضضة السينيور كا ويوديهين وصفي عن بيقوس وغيب غاتين وحن فيلا يا مركا إن هديئة نقصان كدري ميسين دينا ندوكين أما IT projects أما test writing ما أنت إناد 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 كها قبشين وأد معلومات بدن علم بدن أد كهيسا جامعة وحكا جوان إلي مركز تكشا قيسا هرومرين تأرضينا وحانا قبل قبل دي مناسبة دا سيكاد لي قدمية جامعة سوماليا مع الأبلال هدي علي رادو برنامج كا قروح بدن نوسو أقاسمين وحالي هاي أن مكافأتنا وحنا غنيسا جزاكم الله خيرا وفي عم بدنا وشين كوب بدنا وكلا ودك سوينا وحن ما هاد قارب سو شيء يا أن إنشينر كيسة أو ملدر نوغيم أن إن شاء الله نبض نقول نقول دون هدي على إدمو ميشن تعليمينا سوق على إنه أرضي سوماليا أقنتي سلو داكم عليه جزاكم الله خيرا علم يادنا الله وبركيو أن وحنو ما هذا علم يا أرضينا أدو شرف تبضن horta markii hore ayagoon banna aqoonin ba jaamacadda Soomaaliya soo doort haddana aqoontii ay baranayeen u hagar baxay oo xilli kulayl ah oo saake inta la qaatay lectures full time ah haddana galabta soo laabtay iyagoo hadafkoodu yahay inay aqoontooda kor u qaadaan maxamed ibraahim gaabo royal tv duqa magaalada hargeysa iyo masuuliyiinta hay'adda manhal ayaa waxa ay si wada jir ah u dhaxdhigay bondo cusub oo laga hirgelinayo magaalada hargeysa waana buundada saddexaad oo laga hirgeliyo magaalada Hargeysa sida warbixintan uu ku soo diray wariyaha Faisal Feefa oo Hargeysa ka soo warama baayirka caasimadda Hargeysa oo ay weelinayaan masuuliyiinka socodtay hay'adda manhal ayaa maanta si rasmi ah u dhagaxdhigay bridge-ki saddexaad ee yeelato caasimadda Soomaaliland munaasabada kooban oo lagu qabtay goobta bridge-kaasi laga dhagaxdhigay ayaa waxa ka hadlay injineerka guude ee dawladda hoose magaalada Hargeysa Ibrahim Aadan Cabdullaahi Jaamac Faarax Cabdullaahi oo ahaa mas'uul ka socday hay'adda manhal iyadoo hirgelinaysa bridge-ka iyo sidoo kale maayirka caasimadda magaalada Hargeysa waxana kamid ah hadaladoodiisa tada bridge-kan oo aanu muddo soo wadnay waxa Ilaah mahadiyay inaanu maanta u diyaar garoobayno inuu duqa caasimadu oo inoo dhagax dhigo si uu u bilaabmo taariikhda iyo fansku halka ay ka yimaadeen intaba waxa ino sharaxi doona gudoomiyaha Mr. Hay'adda Manhal Mr. Chin Lamanta farax weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya magaca jamciyadda Manhal runtii bariishkan leeno dhagax dhigi doono oo uu noqon doono sida uu injineerku sheegay bariishkii saddexaad ee ku soo kordha magaalada Hargeysa waa nasiib wanaag weeyaan in aynu maanta dhagax dhigno idinkoo arkaya meesha uu ku yaalay iyo halkuu ku beegmayo iyo hawsha uu qaban doono runtii meesha ayay ka muuqataa waa suuqii dhexe ee Hargeysa bartankiisii weeyaan wax weyn buu fududayn doonaa mustaqbalka insha Allahu Ta'ala hawshan waxaa ku tabarucay hay'adii dhistay halkan inaga soo horjeeda jaamacadda Badar ay ku taalo dhismaheedii qolada la yiraahdo muxuu ahaa RAF oo ka tirsan dalka Qatar jamciyad khayriya oo ka jirta iyadoo soo marisay jamciyadda Al-Manhal sababteeduna runtii markii ay dalka yimaadeen ee ay meesha furayeen oo maaragtay maayirkuna goobjoog ka ahaa kuna jirtay codsigiisii uu ka codsaday raggii matalayay hay'addaas waxaa la odhan karaa runtii waa nasiib wanaag weeyaan in Ilaahay uu ku soo simay codsigiisii maayirku isagoo jooga inuu maaragtay la kulansiiyo runtii waxaanu aad uga mahadcelinaynaa raggii intii hawsha ay socotay isxilqaankii ay iska xilqaameen iyo muxuu ahaa runta hawsha sidii ay u fududeeyeen waxaa kaloo aad uga mahadcelinaynaa hay'adda wadooyinka oo runtii iyaduna qayb ka noqonaysa mashruucan bridge-kan nala dhisaan bridge-kan muxuu faa'iido u leeyahay ummadda koow jaamacadda Badar waa jaamacad islaamiya in dhammaan xaafadaha magaalada agtada ka imanaysa ay isugu timaado oo habeenkii hadday noqoto aan halkan oo madow ahayd oo badanka ay tuugtu istaagi jireen aan agtayda jaamacadda imanaysa wax lagu yeelin laba sayladii xoolaha oo ah lafdhabarteena dhaqaale wadadani way toos bay u tagtaa ta saddexaad oo ah dadweynaha u kala gudbaya
magaalada labadeeda dhinac oo halkan bridge-kan uu inoo dhowi ay had iyo jeer ciriiri noqoto oo ah inay labada dhinac la kala maro oo labadan bridge ay kala noqdaan laba meelood oo la kala maro isagoo hawlo badan oo caynkaas oo muhiim ay noo leh waxaan ku codsannay inay dhismaha nagala qayb qaataan bridge-kan maaha bridge-ka qura waxaan waqtiga anaguna ka ballan qaadnay inaan wadada dhammaystiri doono ka baxda labada dhinac ee dhinacana kaga dhacda wadadii mise jaamaca dhinacana kaga dhacda ilaa iyo si kastaba haatee bridge-ka saddexaad ee yeelanayso caasimadda magaalada Hargeysa ee maanta sida rasmiga loo dhagax dhigay ayaa waxa uu noqon doonaa mid ka qayb qaata isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha u kala gooshaya xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa kuwaasi oo baryihii ugu dambeysayba laga dareemayay cidhiidhi xoogan oo ku aadan wadooyinka iyo bridge-yada dhex mara bartamaha dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo ahaa kuwa kooban. Waa Faisal Maxamed Aadan, Faisal FIFA, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa. Maamulka degmada Wardhigle ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen hawlo burburin ah oo ay ka wadeen degmada Wardhigle, waxaana degmada Wardhigle waayadan daba ka soconaya hawlo dib loogu soo celinayo bilcada ay lahaa jirtay degmada Wardhigle. Wariyaheena Cabdiqaadir Jeejele ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Muqdisho. Degmada Wartanabada ee gobolka Banaadir waxay ka mid tahay degmooyinka ay ka muuqdaan horumarka dhanka bilic soo celinta caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Ana degmadaasi ka socda howlo lagu burburinayo qaybo ka mid ah fadaha degmadaasi, kuwaasi oo sifo sharci darro ah ku dhistay muddadii 22 sano ahaa ee dalku u burbursanaa. Bilic soo celinta degmada Kasokow waxaa jira wadooyin cusub oo laga furayo xaafadaha degmada Wartanabada ee gobolka Banaadir. Gudoomiye ku xigeenka degmada Wartanabada Cabdishakuur Abuukar Macalin ayaa sheegay intani ay qayb ka tahay howlaha adag ee hayaan maamulka degmadooda. Waxa uuna sheegay in furitaanka wadooyinka xirmay dagaaladii sokeeye ee qayb ka qaadanayso ammaanka caasimadda. Labada wado oo labada dhinac ka marta hadda wado ugu dambeysa marayna, waxaana rabnaa maalmaha hadda soo aadan inaan hadii ilaahay idmo aan furno oo ka shaqeyno wadooyinkii, aan furno oo suuqa bilicii soo celino hadii ilaahay idmo. Bisay hadii ilaahay idmo waan ku xalajinayaa inaan dhisno oo ku soo celinno qudaartii iyo hilibkii hadii ilaahay idmo. Dadku meelaha laga burburinayo suuqana xaggee la dejinayo? Dadku waxaan dejinaynaa qof walba meeshii uu lahaa asaga oo sharci u haystay ayaan dejinaynaa, wixii aan u haysana dhulka oo ku yaalla meesha dhulka oo ku yaalla ayaan maaratay u cabbiri doonaa oo gobolka Banaadir ayaa u cabbiri doona hadii ilaahay. Cabdiqaadir Cabdirsaaq, Cabdiqaadir Jiijiile, Royal TV, magaalada Muqdisho. Dad danyar ah oo ku sugan magaalada Hargeysa isla markaasna ku ganacsan jira mid ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa ayaa saaka waxa ay cabasho ka muujinayaan ciidamada dowladda hoose oo ka burburiyay suuqii ay ku ganacsan jireen. Wariyaheena Patrick Goosaar ayaa warbixintan ka soo diray magaalada Hargeysa. Dadka danyarta ah ee ku ganacsada suuqa Jaamac Gunti oo ku yaalla degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa saaka ku waabaristay baabiinta iyo burburinta ay suuqaasi ku samaysay dowladda hoose ee magaalada Hargeysa. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a dadkii ku ganacsanayay goobtaasi oo amuurtani ka hadlaya. Waxaan nahay hooyo soo korinaysad caruur yaryar oo soo koraysa tahriibka ka ilaalinaysay wiil iyo gabadhba. Waxaan nahay hooyo la dulmiyay oo saaka lagu soo duulay oo dowladdeedu ay maxay ahayd la dagaalantay. Waxaan nahay hooyo nin waaban haysata. Waxaan nahay hooyo yatiina. waxaanu ka dhex baahaynaa suuqa dhexdiisa dad baa noo jiiftiifa suuqa soo shaqo tagi kari waaye. Dad isku dhaabalo waxaanu ahay dugsanaya dowladooda iyo maxay ahayda iyo nabadooda soomaad garani. waxaanu ka sugaynay maanyarku halkaasuu noogu yimi wuxuu nagu yidhi wixii calimaaweel tagaya u tag wixii joogaya ee deganowna annagaa sariibad idiin dhisayna. waanu sugaynay dowladda iyadii haddii aanu sugaynayna amar baa nalagu soo bixiyey fulina xoolaha yaryoo dadan hadday lacag lahayd, hadday khudrad lahayd, haddii ay weel lahayd, hadday dhar lahayd, xoolaha yagiibaa katarabiin la geliya anagoo hulisaaka dantaana laga saaray askarigaajaanayna waad garanaysaa waana la fadhataystay waxa yagi waa la qaatay waa la caburiyay kuwaasaanu la ooyayna.
geesta kalena duqa caasimada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Aydiid Solteelko oo aanu amurtani wax ka weydiinay ayaa si cad uga gaabsaday. Petrikoosar Maxamuud, telefishanka caalamiga ee Royal TV magaalada Hargeysa. Hagaag daawadayaal, guud ahaan warkeena xilligan intaasi ayaana ku soo gabagabeynaynaa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Shafiic Sheekh Cali Honesty. Tani intaanu dib ugu kulmi doonaa warka mid la mid ah aniga iyo xiyaartay kale ee warka igala qayb gasho isku duba, waxaa idiinka tagaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wa barakaatuh.